ganacsatada Soomaalida ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug oo fulinaya codsiga wasaaraha khayrka uu ku yeeray in magaalada Dhuusamareeb ay yimaadaan ayaa kulan muhiim ah la qaatay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xasan Cali Khayre oo jeedka shirkan uu isugu yeeray ra'iisul wasaaraha khayrka ganacsatada ka soo jeeda Galmudug ayaa ah inuu la wadaago qorshaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug oo loo dhan yahay iyo inay qayb ka noqdaan isla markaana hantida la siiyay ku maalgashadaan Galmudug ayna noqdaan kuwa hormuud u noqda horumarka nabadgelyada iyo dib u heshiisiinta bulshada Galmudug. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo furay shirka ayaa ka warbixiyay ahmiyadda iyo qorshaha Galmudug oo kala shaqeynayo inay helaan dowlad goboleed dhammaystiran. Maantana ay tahay waqtigu ay ugu baahida badneed Galmudug ee u baahan tahay ganacsatada gacantooda. Idinka waxaan idinkugu yeernay marka horta kow inaan idiin sheegno halkan meesha aan joogno fursadii ugu weyneyd inay shacabkanu leeyihiin. Sheekh Shaakir iyo dadka la midka ah iyo ciidamada halkan jooga iyo inteenna kale waxaan fahamnay annagu inaan isu nimaadno waa rajada ay leeyihiin dad kale oo walaalaheena oo degmooyinkooda cadow u haysto. Waxay fahmeen haddii ayaga aanay midoobin kuwa halkan jooga iyo kuwa xaraali jooga iyo kuwa caabud waq jooga, waxay fahmeen haddii iyagu aanay midoobin in 100 kilomitir oo xeebta cadowgu naga haysto aanan xoreysan karin, in degmooyinka naga go'doonsan dadkeenna aanan u gargaari karin, in mustaqbalkeena dadkeennu ay naga baaba'ayaan. Fikirkaas caafimaadka qaba ayaan isla helnay haddii aan nahay dadkii idinkaga soo horreeyay halkan. Laga bilaabo maanta waxaan idinkugu yeernay shaqadaas inaad qayb ka noqotaan haddii ilaahay raadi. Qorshaha ra'iisul wasaare khayre ee Galmudug oo ay saldhig u ahayd dib u heshiisiinta iyo in dadka reer Galmudug ay saaminaan islamarkaana ay meel iska dhigaan wax kasta oo carqaladaynaya wadajirkooda ayaa dowladda ku wareejiyey ciidamo iyo hub ay garteen inay muhiim tahay in qaranka lagu difaaco. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaana dadka reer Galmudug ku tilmaamay inay muujiyeen muuqaal ka wanaagsan kan ay ka haystaan dadka Soomaaliyeed. Haddii la idiin sheegi jiray Galmudug waa halaysan tahay, waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo maanta Galmudug u muuqata inay tahay tusaalaha cusub oo Soomaaliya. Galmudug u muuqata meesha horumarka Soomaaliya uu ka bilaaban doono. Galmudug qorye ka madax bannaan, hub iyo qoloqolo ka madax bannaan, dowlad goboleed dhammaystiran leh. Ciidamada bulshada deegaanada Galmudug ay ku wareejiyeen dowladda ayuu sheegay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in la isku dhafayo ayna noqonayaan kuwa lagu fulinayo qorshaha deegaanada Galmudug looga xoreynayo khawaariij argagixisada Al-Shabaab. Ciidamadii halkan joogay oo suurta geliyay inay soo gaarsiiyaan amniga gobolka maanta meesha uu joogo waxaa lagu bilaabay maalmihii lasoo dhaafay diiwaangelin haddaba socda, waana aaminsanahay in mar dhow lasoo afjari doono wiilal Soomaaliyeed oo dalkan soo difaacay haddana diyaar u ah inay sii difaacaan. Waxay ka mid noqon doonaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ama ciidamada booliiska Soomaaliyeed ama ciidamada nabadsugidda ama ciidamada asluubta. Taliyayaashii ka shaqeynayana waa ay joogaan. Marka lasoo dhammaystiro diiwaangelinta waxay la mid noqon doonaan ciidamada kale ee dowladda Soomaaliyeed oo xuquuq leh, waxaana bixin doona xuquuqdooda dowladda Soomaaliyeed laga bilaabo 1-da bisha soo socota haddii Ilaahay iraado marka diiwaangelintu ay dhammaato. Kulanka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta la yeeshay ganacsada Soomaaliyeed ee ka soo jeeda deegaanada Galmudug ayaa qayb ka ah kulamadii uu la qaadanayay qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda deegaanada Galmudug si loogu biiriyo dhismaha Galmudug aragtida qaybaha kala duwan ee bulshada si loo helo Galmudug loo dhan yahay. Waxayna ganacsada muujiyeen maanta inay diyaar u yihiin inay qayb ka noqdaan dhismaha Galmudug loo dhan yahay. Bogaadiyana qorshaha ra'iisul wasaaraha uu u jooga Galmudug. Asra Bashir Cali, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.